gobolka ee Caynaba xisbiga wadani wuxuu ka helay 83% inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war wax cod lama oran karo jamaahiirti baa dhaqaaqday ciidi baa dhaqaaqday aan aan fiirino Caynaba xisbiga kulmiye wuxuu ka helay 16% waa xisbiga dhanaa ee talada wadanka hayay waa xisbiga dhanaa ee dhaqaalaha Soomaaliland gacanta ku haystay waad aragtaa daawad ee damaashaadka iyo mashharada Hargeysa ka socota ma sha Allah waa taageerayaashi xisbiga wadani waa dadkii Soomaalinimada jeclaa dadka saa u dabaaldegay yaani oromadii gobolbaasba u dumay oromo gobolbaasba u dumay ee codadka la kala helay waan isu taagaya sidoo kale beesha caalamka ee safiirada beesha caalamka oo hambalyo hordhac u hambaliyay Cabdiraxmaan Cirro Cabdiraxmaan Cirro ugu tagay hoteelka ama goobta uu kaga sugan yahay magaalada Hargeysa sawirada idin muuqda waa safiirada beesha caalamka oo u hambalyeynaya musharax madaxweyne madaxweynaha dhaartu u dhimantahay Cabdiraxmaan Maxamed Cirro ayay u hambalyeynaya sidoo kale Itoobiya oo hanaq u go'ay durba afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya wuxuu sheegay in ay Soomaaliya yihiin laba dal oo walaalo ah wada dhashay isdhexgal uu ka dhaxeeyo Itoobiyana ay rabto isdhexgal inuu dhaxmaro labada wadan yaani ayna ixtiraamayso madaxbanaanida Soomaaliya hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli la rajaynayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro in uu ku guuleystay doorashadii maalinkii shalay ahaa ka dhacday Soomaaliland Allaah yeeshay yaani Itoobiya oo soo jabtay sababtoo ah Cabdiraxmaan Cirro horey wuxuu u sheegay in yaani dalka iyo dadka iyo badda iyo bariga Soomaaliland aysan iib ahayn ayuu horey u sheegay marka Itoobiya waa ay rajo dhigtay beeshi caalamka uu tagaysa dad aragto yaani already Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha 5 sano ee soo socota ee Soomaaliland wey haddaba sidee loogu kala codbatay gobolada Soomaaliland gobolada uu ku xog badan yahay xisbiga wadani iyo sidoo kale gobolada uu ku xog badan yahay xisbiga kulmiye ayaan isu taageynaa channelka subscribe saaro muuqaalka like garee like tuway qurxisaaye maxaa suulka ku haysta soo dhawaada codadka sida gobolka Maroodi Jeex loogu kala adkaaday iyo sidoo kale gobolka Tuneel sida loogu kala adkaaday Saaxil Awdal meelo fara badan baan tirin doonaa sidoo kale gobolka Sool say labada xisbi ugu kala guuleysteen codka guud ee yaalla caasimadda Soomaaliland ahna gobolka Maroodi Jeex waa 248,000 ayaa taala iyo 10 cod ayaa laga codeeyay magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex gobolka Maroodi Jeex daawad hadaan maqsho waa magaalada Hargeysa sida Muqdisho ay u tahay gobolka Banaadir una tahay caasimadda Muqdisho saa ula soco dadka yacni aan xoogaa Soomaaliland goboladeeda aan aqoonin ayaan u bayaaminaya codka guud ee yaalla waa 248,007 cod baa taala gobolka Maroodi Jeex marka Muuse Biixi wuxuu ka helay 204,573 cod buu helay 204,573 oo cod buu Muuse Biixi u helay odayga Muuse ee tagay sidoo kale Cirro wuxuu helay 102,383 cod marka gobolka Maroodi Jeex waa meelaha layslahaa Muuse Biixi uu ku badinayaa farqina uma dhexeeyo 4,000 kaliya ayuu dheer yahay haddana goobihii xisbiga wadani codadkoodu ay ka dhacayeen magaalada Hargeysa goobihii codbixinta polling stationiski xisbiga wadani ay taageerayaashiisu ku badnaayeen cilad farsamo ayaa si ula kac loogu keenay sanaadiiqdii codaynta iyo muraaqibiintii iyo kurjoogayaashi iyo kalaagyadii ee karaaniyadii iyo howlwadeenadii gudiga doorashada waxaa la keenay 6 saac iyo wixii ka dambeeyey yacni 6 duhurnimo iyo wixii ka dambeeyey 1 duhurnimo la keenay si ku talagal ah marka xisbiga wadani gobolka Maroodi Jeex lagagama cod badne eh si ula kaca ayaa loo soo daahiyay goobihii codadka xisbiga wadani ay ku badnaayeen oo cilad farsamo oo gacan ku samaysa oo ku talagala ayaa laga sameeyey haddana iyadoo saa loo soo daahiyay goobihii ay ka codayn lahaayeen taageerayaasha xisbiga wadani haddana waxaa la sameeyey iyagoo faylal dheer ku jira taageerayaasha xisbiga wadani dadkii xisbiga wadani u codayn lahaa goobaha aan ka hadlay gobolka Maroodi Jeex haddana waa la xiray dadkii oon kala bar codaynin ayaa la xiray oo la yidhi gobolkii baa dhacay marka sidaasaa lagaga batay mooyaan si kale lagama badanin marka saaha loo ogaado intaasaan uga soo harayna Cirro marka codadka guud ama qiyaasta guud ee uu helay ilaa hadda
ee wuxuu ku hoggaaminaya codka uu helay 84% halka Muuse Biix uu ku hoggaaminayo 14% oromadii way jabtay marka yaani meeshaasi waa lagu baabay xisbiyada ilaa hadda soo baxay ama wadarta guud ee la kala helay xisbiga wadani wuxuu helay 179,000 يعني واتريد الجود حزبية كلمية وأوضة معطى يعني حزبية صوب بحي حتى حزبية كلمية حزبها وحقه الرئي حزبية كه وحقه الرئي حزبية كه وبه وداق لا حزبية ودني وحقه الرئي حزبية كه واتجرنا إنسانين كه محوها إنك رأي فريد كه يا حبيك محمد أبيب وانك مصاب يعدل خلا جلي ولا وركنا بقول كي وكنتم يعني نك سوحوا نجمة دي إلا إن كنتم حلوان بقول نجمة حزبك كلمية نيك الله هري وانيك هسيرولك الله جري كعذية كعذية ما كدعه واسي وذينا قبل هذا السيد لو كل عذية أما تروين كي كلا هلين حزبك كلمية يودني أي الحوج صارنا حزب هذا يرير إنن إن سيف فهينه ديارو مني وايا ضدك أدو ما دنينا يان مركا قولك من الجح حزبك يودني وحوك هري بقول كيبا أفرتني يصير عضو كهري هل كحزبك كلمية وحوك هري بقول كيبا كنتن إلادة فرسامية كتلا قلقة إي آنشاق أيانا صافتي حزبي وكلمية إنو بقولكي وكنتو كهلو حزبي ودنينا بقولكي وأفرتني إزديد وكهلو قوبل كسناك أنو كالينا قوبل كسناك ودني وحو كهلي بقولكي وسياشا 90% بوكهل وميلاها وحزبي وديني كحوق بدنياي تاقر أياش حزبي ودنينا إياد وحوق جنيهين كلمية وحو كهلي بقولكي وسيال 9% ayuu ka helay 400% sayal ayuu ka helay in xisbiga kulmiye waa arin la yaabo ee saaxil baan u galeena xisb ee goolka saaxil waa goobaha ay ormadu ku badan tahay in xisbiga kulmiye wuxuu ka helay 143 buu ka helay meeshaas sidii ormadu inay ku badan tahay baa la sheegay waana mid ka keentay gacan bidixayna way jirtay iyo ku takrifal awoodeedna way jirtay xisbiga wadani wuxuu ka helay waxa saay tahay هوم كما تغنى هوم كا وكهري أفرت بقول كي أفرتني ليح عضب وكهري صاحب وهوم كي مو صبيح وهوم كي مو صبيح هوم كي سبا لوق راعية أو بريج يعني محوا قيل قيل قري مركا أنا كارينو جوال كائن عينبا حزب ودني وحكهري بقول كي وسديتني أفر 83% إنا لله وإنا إليه راجع وروح الله ما أركره جماهيرتي وأنا غالي عيدي بعد غاضي، إن أنفيرين عينبا حسب كل مية محكارة، بقول كيبا 60% وحسب كده ناقة ثلاثة ود كهي، وحسب كده ناقة دقلها سومالي لان قعدت كويستي، عينبا وحكارة بقول كيبا لحية طبعا، إن هل كحسب ودني وكارة بقول كيبا صدق هي سديتها، مالك استوى لوكر باشيا. كو مجوكتو ميلا يعني ميري حزبي ودني وكوبا ناوا نوردي من ان هويوين كاتيدا كالي غريها لغسو ساري ان دولياش عوديني وادا ركتان ان تقدير انو كالين تقدير حزبي ودني محوكال باقول كيبا سيديتني افر بوكال هورتا حزبي ودني ان اي دورشيدي سا عدالاتي وقتكو قرانيسا ميلاها تايرياش حزبي ودني اي كوبا دنيهين يا ميلاها اي سان كوبا ناينبا percentage waa isku dhawyahay waayo togdheer waxa la rabay in uu 900% iyo 5 inuu helo la rabay wadani taas waxa ku tusaysa wadani in yaacni doorashadu ay tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo wax isaba marin iyo musuqmaas ka maran inay tahay ku cadeynaysa xisbiga kulmiye wuxuu ka helay 414 oromadii waa tagtay Muuse Handara uu galbaday hadda dalka lagu soo wada noqonaya oo arki doontaan dadkii wada caanka ay hargeysa ku soo qulqulay hargeysa haday shidmaysa in aanu kaalayn awdal waa wari awdal de waa homki maxamed abiib weey maxad ka sugeysaan de dardaaranki maxamed abiib ba ku qufulan ree awdal oo dhan
gobolka awdal boqol kiiba xisbiga wadani wuxuu een waxa ku horeeyayna xisbiga wadani boqol kiiba wuxuu ka helay 67 waawari pointiga kuma darayno pointiga waa dibic waxaas waa iska deynayna haye kulmiye wuxuu ka helay xisbiga talada hayay ee hantida iyo een muxuu ahaay xooga Soomaaliland bagacanta ku dhaqaalay hantida bagacanta ku hay muxuu ka helay meesha la dhaho een awdal state wuxuu ka helay boqol kiiba 23 هاو ذا ستيت وان اذن همبليين يا دردارنكي محمد ابيب واد قادتين كعوديا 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 واد قادتين ما شاء الله مركا سومالي لان قول بان اوهجينينا اوهجينينا هل كان وحن وغا همبليين يا تاغير ياشا حزبك ودني يغا ايا مركو هوري ان همبليين تمودن مركا لباد وحن اوهمبليين يا مشرح مدح ويني عبد الرحمن محمد عفرا ينوهم بليين يا een waxaan lahayn madaxweyne kursi uu ku soo dhawow madaxweyne Soomaaliland la kala qoqobay oo qabiil qabiil iyo beera beera loo kala qaybiyay ku soo dhawow madaxweyne Soomaaliland adag say isugu soo celin lahayd oo dadka kala shikiyay een maxay uur gumaarka kala noqday ee kala irdhoobay yaani say isugu soo celin lahayd Soomaaliland ka sugeeyso ku soo dhawow Soomaaliland lagu ciyaaray oo lagu galgashay oo aan ahayn midii siilaanyo oo Muuse Biixi ku wareejiyay ku soo dhawow Soomaaliland u baahan wada hadal iyo suugaamin iyo sasab iyo in la isku soo jiijiido oo bogooda burcad la isku mariyo ku soo dhawow een Soomaaliland musqulada ku soo dhawow Soomaaliland qabyaalada degta ku soo dhawow Soomaaliland kala bar am xara laga dhigay oo barigi iyo badiiba Itoobiyaan la siiyay ku soo dhawow waajibaad weyn ba yaani Korea ragaad yaani een jid qad habadan ay daadsan yihiin ba kuuryaal qodxaha inaad xabad xabad uga qaado oo aad ka xaadho ayaa lagaa sugayaa inaad Soomaaliland isku soo jiido ayaa lagaa sugayaa waxaad kaloo ku soo dhawaataa madaxweyne Soomaaliland SSC ka maqan tahay Soomaaliland Soomaaliland midowbis Soomaaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tagaysa ku soo dhawow anigu midnimada Soomaaliya kama gorgortamo si kasto oon wadani u taageersanahay yacni been uma sheegayo ha ku xisaabtamin sool iyo sanaag inay soo noqdaan SSC waa say u tagtay haddii aad rabtaan inaad mar labaad ku baabacdaan isa soo maqiiq sida Muuse Biixi isa soo maqiiq sida Muuse Biixi haddii kale dhulka isaa iimaanso oo madaxweyne gudoomiye gool u noqo muqaalka noo sheer garay wasalaamu calaykum